kulanti waanda wadayalku soda wada warkeena janalka libaxyada geeska qodobada aad kaga bogan doontaan waxa kamida farmaajo oo bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta Xasan Sheekh iyo Roble oo ceeb dhaxda ka fadhiistay kuna fadhiixubay talaabo ay qaadeen madaxda mucaaradka Soomaaliland oo la rasaaseeyay iyo xaalad halis ah oo ka dhalatay arrinkaasi Xasan Sheekh oo codsi u gudbistay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal warkeena ugu horeyn aan ku xasuusiyo inaad subscribe saarato janaalkeena si aad mar waliba u hesho xogaa xaqiiqda ku saleysan aan ku baahina halkan sidoo kale like saar muuqaalka saaxiibadaada la wadaag aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay adiga oo ka soo hadli kara xaaladda caleeman saarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo farmaajo isagu bahdilay Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta waa u gudageli doonaa saaxiibayaal qodobada barnaamijka balse markan qadar adeega bulshada Al-Rayan Quran Online oo ah macad lagu barto culuumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta waxaana si online ah markii ugu horeysay xaruntan ay wax ugu baraysa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadiisa Al-Rayan Quran Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay weysa fursada ay ku baran karaan Quraanka Kariimka iyo culuumta kale maamulka xarunta Al-Rayan Quran Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareenayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye fursadahan uu soo bandhigay macadka Al-Rayan Quran Online waxaa la socda balanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Quraanka tafsiirka iyo culuumta kale ee diiniga qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay waxaana xilli kasta heegan kugu ah macallimiinta Al-Rayan Quran Online Al-Rayan Quran Online fadlan yaan laga buuxin oo hore u soo gaar Al-Rayan Quran Online oo kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya waa hagaagintaasi aan kaga gudubno farmaajo ayaa waxa uu bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta Uhuru oo maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde kana qayb galay xafladda caleeman saarka ayaa Muqdisho waxa uu ka sameeyay kulamo gaar-gaar ah oo uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ay wada qaateen kulankaasi ayaa lagu lafaguray xaaladda siyaasadeed iyo isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay Soomaaliya Uhuru Kenyatta ayaa qodobo kale fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud balse waxaa jiray kulan si guud ee u wada qaateen Abiy Ahmed Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kulankan ay isugu imaadeen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya Djibouti Itoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu lafaguray arrimo waaweyn Abiy Ahmed iyo madaxweyne Farmaajo oo ah saaxiib dhow kana mideysan aragtida siyaasadeed ee geeska Afrika ayaa waxay dhinac u riixeen Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan ayaana lagu garaacay arrin ku aadan aragtida siyaasadeed ee geeska Afrika Xasan Sheekh haatan awood buuran kuma dhex yeelanayo hoggaaminta siyaasadda geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa iyagu waxay sameysteen isbahaysi adag kaasi oo ka dhan ahaa in hal dhinac looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada sidoo kalena saddexdaasi wadan ay yeeshaan faham siyaasadeed oo guud iyada oo dalalkaasi ay iska caawiyaan dhanka siyaasadda, ciidanka, amniga iyo dhaqaalaha iskaashigaasi waxa uu Soomaaliya u furay bog cusub Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa khabiir siyaasadeed aadna u yaqaana ka dabaalashada xaaladaha adag ayaa isagu qaatay go'aankaasi waxa uuna noqday go'aan taariikhiya oo dan weyn u lahaa Soomaaliya Xasan Sheekh haatan waxa uu banaanka ka soo istaagay isbahaysigii geeska Afrika oo ay ku mideysnaayeen wadamadaasi Abiy Ahmed ayuu ka codsaday in uu ku soo daro isbahaysigaasi qaybna uu ka noqdo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaya geeska Afrika isaga oo ku yeeshay galaangal balse Abiy Ahmed ayaa ku adkeeyay arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud madashii la wada fadhiyay ee Xasan Sheekh Farmaajo Abiy Ahmed Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa saameyn wanaagsan ku dhex yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyadoo Xasan Sheekh uu eka nin hoggaaminayay xisbi mucaarad oo wadanka ka jira
farmaajo ayaa qodobo dhowr ah ka hor istaagay Uhuru Kenyatta isagoo oo rabay qodobadaasi inuu ku beer la hawsado Xasan Sheekh Maxamuud waxaana uu sare u qaaday madaxweynaha shacabka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo sharafka Soomaaliyeed isagoo oo sare mariyay aqabkii Soomaaliya Uhuru Kenyatta ayaa kulamo gaar-gaar ah sidoo kale la yeeshay qaar ka mid ah madaxda Soomaalida waxaana durba uu ka dhex bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inuu kala qaybiyo madaxda maamul goboleedyada iyo midka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana dib u bilaaban doona toogsigii ay sameen jireen madaxda maamul goboleedyada iyadoo la arki doono in maalmo kadib ay ka degaan magaalada Nairobi arrinkaasi waxay keeni doontaa in Uhuru Kenyatta ay qaataan waxa uu soo meeriyo waxaana suuragal ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waayo sida uu rabo in uu ku kiciyo maamul goboleedyada Imaaraadka iyo Kenya ayaa fiirsada dantooda oo keliya haddii dowladda dhexe dantooda ay ka waayaanna waxa u qorsheysan in maamul goboleedyada ay ku kiciyaan sidoo kalena laga keeno mooshin xilka looga qaadaya madaxweynaha markaasi talada haya madaxweynaha markii uu arko in siyaasadda ay ka sii liicayso laga awood batay uuna wax ka qaban karin maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudaha baarlamaanka ayuu isdhiibaa iyada oo markaasi Kenya iyo Imaaraadka ay helaan danihii ay ka dhex doonayeen Soomaaliya Xasan Sheekh ayay la yaabay yihiin shacabka Soomaaliyeed sida mar waliba uu u soo dhaweysto dalka Kenya iyo Imaaraadka oo iyagu cadow ku ah Soomaaliya Kenya iyo Imaaraadka kaliya waxaa iska fogeyn kara madaxweynihii isagu eegaya danta shacabka kana talinaya sharafka waddankiisa sida Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo balse madaxda inta badan iyagu fiirsada danahooda shaqsiga ah amaba ka dhexraadiya halkaasi lacaga fara badan inay ka helaan waxa ay qaataan awaamiirta Kenyatiga iyo Imaaraadka iyagoo u fuliya danahooda waxayna halkaasi ka dhexraadiyaan malaayiinka dollar ay siinayaan madaxda waddamadaasi Xasan Sheekh ayaana horey ugu caanbaxay arrinkaasi dowladdii hore ee 2012-2017 ka talinaysay dalka madaxweynahana uu ka ahaa ayaa iyadu ku sufowday musuqmaasuq iyo dawarsiga wadamada shisheeye qaybihii u dambeeyay warkeenna ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal markana tallaabo ay qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa si weyn ugu ceeboobeen waxaana lagu fadeexaysanayaa baraha bulshada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa garoonka aadan cadde waxa uu si heersar ugu soo dhaweeyay wafdi ka socday dalka isu taga Imaaraadka Carabta kaasi oo hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Shaqbuud bin Nahyaan wafdigan ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda Cali Masaarka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka dhacday Muqdisho qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga hadlay soo dhaweynta wafdiga Imaaraadka waxaana lagu sheegay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi wakiil ka yahay madaxweyne Sheekh Maxamed bin Zayid An-Nahyaan xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa hagaagay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka Imaaraadka ayaana lacaga fara badan ku bixiyay Xasan si uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya waxayna doonayaa in danahooda shaqsiga ay ka fushadaan dalkeenna hadal xoogan iyo falcelin ayaa waxa ay ka dhalatay soo dhaweynta wafdiga ka yimid Imaaraadka oo roog cas loo dhigay waxaana Roble lagu dhaliilay inuu soo dhaweynta wasiiru dowle u tago garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyadoo ay joogaan wasiiro la dhig ah ninkaasi markii la eego protokoolka siyaasadda waxaa xubintii timaada soo dhaweysa xubin iyagu la title ah ama ku daraja haddii madaxweyne uu ka soo dego garoonka Aadan Cadde waxaa furan in uu soo dhaweeyo madaxweyne ama loo diray ra'iisul wasaare balse inuu yimaado wasiir ama wasiiru dowle uu soo dhaweeyo madaxweyne ama ra'iisul wasaare waxay ceeb ka tahay guud ahaan dunida waana arrin la yaab leh oo ay isku bahdileen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud wasiiru dowle miyuu ra'iisul wasaarihii dhammaan garoonka ugu tagayaa ayaa qof waxa uu ku soo qoray baraha bulshada sidoo kale dadka ka aragti dhiibanayay sidoo kale qof ka mid a dadkii ka aragti dhiibtay ficilkii foolxumada ahaa ee uu ku kacay Roble ayaa waxa uu soo qoray ra'iisul wasaare dalka wasiiru dowle ma lahan miya waa laga fiicnaa inaad airborka tagto ra'iisul wasaare maqaamkaaga ha isaga ciyaarin ee wasiirada hawshooda ha qaban wasiiro ma leh miya waddanku dhiggiisa in loo diro oo soo dhaweeya la dhaho waa la heli karay meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beela ayuu qof kale soo yiri wasiiru dowle ka hooseeya wasiir buuxa sidee ra'iisul wasaare u soo dhaweeyay laakiin ayaa qayb ka ahayd qoraalada lagu soo qoray baraha bulshada taasi oo lagu fadeexaysanayay Roble waa tirabeel boostiyada lasoo qoray ee lagu ceebeysanayo Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu Imaaraadka uga dambeeya si la yaab leh
waxay aaminsan yihiin dalka Imaaraadka Carabta in ay uga xiran yihiin wax walbo haddii Imaaraad ay waayaanna ay weynayaan magacooda, sharafkooda, siyaasadooda iyo jiritaankooda. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa wax uu miyirka la beelay lacagihii uga imaaday dalka Imaaraadka Carabta, waana midda keentay inuu iloobo inuu yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo u orday inuu soo dhaweeyo wasiiru dowle isaguo ka hooseeya wasiir buuxa. Sharaf dil, magac xumo iyo cizila'aan ayay ku tahay middani qarankeena Soomaaliya, waxyaabihii uu ka ilaalinayay qaranka uuna sare ugu qaadayay sharafkiisa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahayd arrimahan, iyaduu aad isaga adkeeyey inuu isku liido waddamada caalamka. Balse Roble ayaa waxa uu ku caanbaxay toogsiga iyo dawarsiga dalalka shisheeye iyada oo shacabka ay u bixiyeen baahane. Magacaasi ayaana ku yimid markii la arkay sida uu u dawarsanayo dalal ay ku jiraan Imaaraadka Carabta oo iyagu lacaga ku soo harqiyey si uu u taageero siyaasadooda ayna uga fushadaan danahooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geesku waa naga inta. Kankii sixigay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.